wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafutay kulan looga hadlayay kulan howleedka dhammaystirka xeerka ama xeer hoosaadka maaraynta qashinka adag ee dabcan dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa ka qayb galay wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda kalluumeysiga, khayraadka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana waaxda faydhoorka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa hay-adaha iyagu quseeya ama shirkadaha sida guud uga shaqeeya nadaafadda, gaar ahaana shirkadda Wamo oo si weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa islamarkaana daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Afmadow, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee markaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan kulankan ayaa lagu lafaguray sidii looga shaqeyn lahaa nadaafadda guud ee deegaanada Jubbaland iyo sidii markaasi arrimaha deegaanka iyo bilicdooda looga shaqeyn lahaa. Su-aalo badan ayaa laiska weydiiyey xeer hoosaadkan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay kasoo shaqeysay, balse waxaa markaasi lagu rajo qabaa ama lagu rajo weynyahay in si guud looga soo talabixiyo islamarkaana kulan kale dib laisugu soo laabto. Gudoomiye ku-xigeenka ee golaha deegaanka ee degmada Afmadow oo ugu horeyn goobta ka hadlay Saalax Cumar Cabdi ayaa sheegay in degmada Afmadow howlo badan laga qabtay, kuwaasoo quseeya sidii nadaafadda degmada Afmadow iyo deegaanada kale ku xeeran looga shaqeyn lahaa. Xeer hoosaadka aad baa loogu baahnaa, muddona waa la sugayay. Nadaafaddana waa waxa ugu muhiimsan. Annadaafatu satrun min aliimaan, waa qayb ka mid ah iimaanka. Marka ka degmo ahaan anagu waxaan u maareynaa degmada, waxay leedahay xaafada, waxayna leedahay, waxaan u hagaajinay gruubyo ka shaqeeyaan oo ilaa 3 gruub dhan. Gruubyadaasiido xaafad walba ayagaa u xilsaaran si volunteer ah. Cabdullaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Kismaayo, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay xeer hoosaadkan oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ay howl badan oo muhiima ay ka shaqeysay. Barnaamijkaas oo ah barnaamij muddo badan ay kasoo shaqeynaysay wasaaradda arrimaha gudaha degmooyinka hadda fadhiya iyo kuwa hadda naga maqanba ay ogyihiin in lagu daahfuro barnaamijkaas isaga ah maaraynta qashinka ee dowladaha hoose iyo xeer hoosaadyadiisa. Marka waxaan rabnaa, aad ayay maanta farxad noogu tahay. Gabagabadii barnaamijkan waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Aadan Faarax Gaarane, oo sheegay in muddo dhowr maalmooda ama dhowr isbuuc ay ka shaqeeyeen barnaamijkan, loona baahan yahay in nadaafadda iyo guud ahaan xeerar kala duwan ee qashinka adag ee dowladaha hoose si adag looga shaqeeyo. Wasaaradda ayaa soo bandhigay buugga asaga. Marka horey waxaa jiray habraacyo iyo buugaag horey aan u qornay oo ka mid ahaayeen habraacii diiwaangelinta ganacsiga iyo qaadashada shatiga. Saad ogsoontihiin, wasaaraddu waxay diyaarisay oo ayaan dhow daahaan ka furnay qaadashada ID-ga Jubbaland, oo asna aan u sameynay habraac. Waxaa jira, ma garanaysaa, habraaci maaliyadda dowladaha hoose. Waxaa jira wax iibsiga, habraaci wax iibsiga oo procurement guidelines loo yaqaano. Waxaa jira, ma garanaysaa, kii shaqaalaha human resource management manualki. Shuruucdaas iyo habraacyadaas iyo buwaagtaas waxaan u dejinay inay ku shaqeeyaan dowladaha hoose oo ay qaataan. Looma sameyn degmo khaas ah. 15 degmo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka kooban tahay, iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee hadda, ma garanaysaa, soo korayaba waxaa loogu talagalay ilaa heer tuulo inay maaragtay qaataan, isticmaalaan, kuna dhaqmaan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.